سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه قدوميها حزبها وذجر أو ورباهنتا كلها اللي مقالة مقدشو أيا شيغي إن كلا درستي حكومة دا فدرالك صوماليا أو أها سويال سو سعودي إن مدا تاسينا أي موجينيسو ديكتاتوريات أن جيد لوغو غبان واسيدو يريه مدني عبد الرحمن عبد الشكور أيا وحا أو أيان دركو تلمامي إن مدحوين فرماجو أو كحد قدبي دستور كدلك أويا لا مركا لو إيغو kala dirista xukuumadda raisul wasaarihii hore ee xasan cali qayre wuxuuna carabka ku dhuftey abdirahmaan abd shakur in wixii ka dhacay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya in uu ahaa inqilaab siyaasadeed oo aan wax dhig ah ku daadan wuxuuna ku eedeeyay in arintaasii uu ka soo shaqeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxa loo bixiyay xukuumadda loo saaray raisul wasaaraha sida aad aragteen inqilaabka ah wixii shalay dalka dhacay waxay ahaayeen inqilaab aan dhig ku daadan sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaanaba sugidii iyo booliskii iyo militarigii loo isticmaalo raisul wasaarihii isaga oran jiray anigaa ciidanka dhisay anigaa reform gareeyey anigaa bixiyey mushaarkooda ayaa shalay isaga naftiisii ayaa loo adeegsaday inay ka qaadaan xorriyaddiisii inay u diidaan dhaqdhaqaaqiisii inay u diidaan inuu prime minister xor ah oo dalka jooga uu yahay dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyey cabdiraxmaan cabdishakuur warkii qoraalka ahaa ee ka soo baxay safaaradda maraykanka ee fadhigeedu yahay soomaaliya ee lagu qaadacay xilka qaadista xukuumaddii dhacday waxaad ogtihiin baasha caalamka inay hadda fahantay halista uu leeyahay taliska madaxweyne farmaajo iyo taliskiisina sugidda waxaad ogtihiin dowladda maraykanka inay hadda ka hadlayso inay jiraan dad qaswadayaal ah ayna caddahayna ku qoraalkoodana ku cad yahay inta kalena ay maanta soo saari doonaan ama berri waa soo dhaweynaynaa dareenkaas waa soo dhaweynaynaa aragtidaas saddex sanaan ku celinayna inay qaswadayaal jiraan dalkan aan ogolayn xasiloonidiisa iyo nabaddiisa sidaasoo kale rabaa soomaaliduna inay fahmaan cidda qaswadayaasha ah oo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo dad iskuwadka iyo wadajirka iyo midnimada dalka diiday inay ogaadaan ugu dambeyntii siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna guddoomiyaha xisbiga wadajir ayaa ka dhawaajiyey in villa soomaaliya ay wiiqayso wadahadalladii dhex maray madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya isagoona carabka ku adkeeyey in madaxweyne farmaajo uu ka shaqaynayo in muddo kororsi uu samaysto si kursiga uu ugu sii nagaado waa siduu hadalka u dhigay cabdiraxmaan cabdishakuur dadka soomaaliya inay ogaadaan dalka inuu badbaado u baahan yahay loo baahan yahay in la dhiso qaab la helo wadajir ah oo ay soomaalidu marxaladda uga samata baxdo hadday tahay golo ku meelgaar ee dalkan badbaadiya hadday tahay shir qaran ee dalkan lagu badbaadiyo dadka soomaaliyeed waa inay tashadaan waa inay ogaadaan waa inay la socdaan madaxweyne farmaajo doorasho ma rabo xukunka inuu nabad uga taga ma rabo waa ninka quuri waayey dastuurka qodobkiisa 103 waxaa ku qoran xataa raisul wasaaraha haddii xil laga qaado isa casilo inuu isaga yahay qofka xilka sii wadaaya waa ninka raba digreeto dalka inuu ku maamulo oo raisul wasaar ku-xigeenka digreeto ku magacaabay maxaa kaloo loo sameeyey shalay waxa dhacay waxaa loo sameeyey in lagu dilo momentumka ama waxa ka soo baxay dhuusamareeb oo dhuusamareeb 1 iyo 2 libinteeda la diido natiijada ka soo baxdayna la diido lana bannado oo laga hortago dhuusamareeb 3 shirka soo socda dhuusamareebna lagu bannado oo ugu yaraan dowladda galmudug loo diido martigelinta